madaxweyne daayir yale kaahin guddoomiyaha baarlamaanka cabdirasaaq xaliif axmed musharaxa xisbiga wadani madaxweyne ku-xigeenkii hore axmed yuusuf yaasiin iyo dhammaan wasiirada iyo madaxda xisbiyada ee kala duwan waa salaamay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaan qiimo badan kadib waxaan runtii iyagana salaamayaa sulaadiinta iyo madax dhaqameedka iyo sharaf kale meesha jooga salaan qiimo badan kadib waxa aan isleeyahay kelmaddu halkan maanta ku habooneydun waa soo dhoweynta madaxweynaha madaxweyne daahir yaale kaahin oo halkan maanta casumadda lagu sameeyey madaxweynaha waxaan leenahay soo dhowow sharaf iyo qiimaad somalilan iyo inta halkan joogtaba ka mudan tahay sidoo kalena cali xaamed jibriil oo sameeyey qada sharaftan oo ku maamusay madaxweynaha iyo inteennan maanta wuu yeedhay aada iyo aada buu mahadsan yahay sharaf iyo qiimo inoo tahay inana inaynu kala soo qayb gallo madaxweynaha waxaan leeyahay sharaf waxa ugu filan inuu madaxweyne dalka soo xukumay oo aan maanta dhuumaynayna sida loo soo dhoweynayo uu dadkiisu meel walba ku soo dhoweynayo uu yahay waxaana iska leh dadku intay shaqeeyaan ummadooda u shaqeeyaan inay sharaf kaga tagaan hooyadan ku xumaan oo dhooqoobin uu ka tago ayay sharaftan oo kale leedahay marka madaxweynaha runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya uu soo dhoweynayaa waa un dadku labada u qaybsan yahayo nina markuu xilka ka dego buu dadkii qaabiri kale waayaa dhuuntaa nina dadkiisu sharaftan iyo wax la midaba kala kulmaa oo fagaaro walba iyo geed walba iyo golo walba ku soo dhoweeya aad iyo aad baan u qiimeynayaa runtii madaxweynaha una soo dhoweynaynaa waxaan isleenahay waxaan leeyahay runtii qof walbana waxay u tahay inuu ku daydo waa ku deesho wanaagsan waana ma aha madaxweyne oo keliya ammaan inay u tahay waxaynu dunida ka yibinaa inay madaxweyneyaal kala bedeleeno waraaq lagu codeeyayo lagu yimi oo la ysku bedelo waraaq baabarka lagu yimaado nin walbana inuu taasugo oo dariiqeedii maraa muhiima qolada joogta cala halka ku xogxoogsan iyo wasiirka oo qolada joogtana waxaanu leenahay un ammaan dee aydan weli gaarin ha naga suginee markaa sidan oo kale samaysaane sanduuqii dhigtaane lagu gure ee uu muuse halkaa ka baxay ee uu yidhaahda waan wareejiyey ama dee uu helo hadduu helo dee iyada xdalba kama taagno taa cidba kuma haysta hadduu helo maalintuu halkaa ka baxay ee laga helo ee uu sidan oo kale wareejiyey ammaanta deena weydiiyo iminka ammaanta hadduu u canaananayso dee muu wareejino doorashadiina ma qabanayo waa kano waa laga sugayaa waxa qaylo kabaxaysa mucaaradka oo aad maqlaysaa waxba taa habaadi doonin oo waa dee qur-aanka laftiisa waxa ku sugan meel lagu maagayo la leeyahay dadka wax aanay samayn jecelin lagu ammaano marka waxa leeyahay war waxaydaan iminka weli gaadhin oo samayn ammaanteeda ha nagu canaananin ee marka wareejisaan ee qabataan doorashooyinka ee sharaf iyo qiimo kaga tagtaa deena weydiiyo xafladan iyo fadhigan iyo qadadan waxay iskale madaxweynahan isaga ammaantiisa iyo sharaftiisa maantaba dadkan uu de uu ku soo dhoweynaya ku soo celcelinayaa waa hubaal maalintuu ka dego muuse wuxuu lahaa sidan habeenkii horeba lahaa wuxuu yeesho ka dafiri mayne ha la gaadho haddii dee uu xuma yeeshana waa la daba qaadi doona hadduu wanaag yeeshana waa la daba qaaday marka waxaan leenahay un taana ha la gaadho oo waqtigeeda suga maanta ta waajibkaay idinla gudboon baa muhiima un inaad samaysaan madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaad waa soo dhoweynaynaa aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa inta soo shariftayna waxaan leenahay aad baa mahadsan tihiin ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydyahaaga maaliyadeed